the quantity of this partnership. Many thanks again, and have a very nice Europe Day with us today. Thank you very much. Thank you very much. Honourable Ambassador Nikolai, Honourable Minister Hassan Mohamed. مدحوينها الصومالي لان مدني موسى بيحي عبدي يوكيل كميدو يربو قابل سن الصومالي مستر نيكلاس برلانغ برتانز ايا كلن كو دقاتي حبكا مقالكي مقالكا او كلن كاسي ايا وحا ايبو فري وزير كا وزارة دهور مالين تقرشين تقران كا الصومالي لان مدني قافادي وكو هليني مدحوينها كلن كاسي مدني قافاد ايا وحا ويدي waxaan ahay wasiirka wasaaradda horumarinta iyo qorsheynta qaranka waan kugu soo dhaweynayaa wakiil madashani to this event. Nicholas Berlang Martinez ayaa ka hadlay isna murankii doorashooyinka Soomaaliland ee madaxweynaha Soomaaliland ku dhameeyay safkaradka waxaana uu yiri by thanking you a lot. Horentii waxaan rabaa in idinku mahadnaqo. We look at what you have done, what Soomaaliland has done for the last 30 years. waana la socdaa Soomaaliland oo waxay qabsatay soddonkiisii ugu dambeeyay haddii noqoto nabad iyo xasilloonida mulkiyadeed inaad maamushaan waxayna salka ku haysay xogaha nimada xogta aan ka soo dheeganay dadyaasha qoysulada kuwaas oo sidoo ugu macquulsan la socday special consideration and always very attentive to be as close as possible. Danka kale Ambassador Nicholas Berlanga Martinez waxa uu ka hadlay doorashooyinka golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka waxaanu yiri President, we are so active working with you in favor waxaanu si joogta kala hadalnay mudane madaxweyne hirgelinta doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka runaanti waxaanu kugu bogaadinayaa maamulkaaga aad ku maraysay inaad wada hadal u furto madaxda asaabta mucaaradka ee Soomaaliland oo ka taageeraya qabsoomidda doorashooyinka. isna dhankiisa waxaa ka hadlay madasha madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo bogaadiyay maalinta midowga Yurub iyo la dagaalanka cudurka coronavirus ay kula jirto qaaradda Yurub waxaanu yiri talaan lahaa in aan ku hambalyeeyo maalinta midowga Yurub iyo wadamada xubnaha ka to all European Union citizens. These unusual times, our hearts and souls. waqtiyada aan caadiga ahayn waxaanu la jirnaa dadyaga reer Yurub iyo dowladahooda sidoo kale iyo hadiyadahooda sida iskaga caabiyeen cudurka coronavirus sameeyeen afcaal lagu yareynayo saameynta dhaqaale ee ku yeelanaya xanuunka neefmareenka coronavirus qaaradda Yurub.